السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرداي سو نغشة ونكسن كسو دبادة هالكان ودادا جانال الأوفيشيال وإذن له أديها تاقف كعسب جانال كان سبسكرابي نصار سو كاريات شير جري أصعب تادي لو ذاك نقولي رجيري لايك تا ولو عمكو قدو جرنا عشر كيني سوسو لجيغا قيب تيسا يونت 2 توبيك 4 أنا هو عشر كان عشر كي كهري وقصو هذا اللي وحيالي إلى هذا social control عدنا هان جعلنا إن شاء الله deviancy غا يو سيدو كاريتو إن لو غا deviancy غا يو كرايم غا إن عن ديريد أم كسارنا جعلنا دو إلا إلا إن شاء الله تعالى قيب تان كاريتو concept of deviance أفكار يار هديان كاقادنو وحيالي رأي ديفيانسي أما لا يحشيه مركز برشيد دحد يدهي كجيرتو ديفيانسي زي بيهيبير ودبعات كمي ده دبعات تاسو اجيني ستليد كواه ده ستاندر اف كوندكت حالا ده مركز سيدي ديجن او اه مركز سيدي انشحة مركز جيرا او اكسبكشن اوف جروبس اما جروب كمي ده جروبي ده شعب كا وح اي رجينا يا رجيدو ده اي تحاي مركز سيدي لاليحدين اي تحاي ام سين سوسيتي ام برشيدو دان وحي مركزي تي فيلا ين ما نوح كلين اركان تاسا مركو حالا دها ديفيانس سازي زيلا مي ده مركان it refers to both formal and informal social control سوى قلت مركان وحي مركن تسيسا لابوضو بو ام فورمال كي ان وصو شاكين عشر كي هوري لحر يري توبيك فور كا سوى مركان فورمال سي او رسمي اه social control بلشيدة control كي ده aan soo dhaano xakimada logo kale markaas degan oo lagu dhaqmaayo oo markaas ay tii dawladdu ay dejisay oo maxkamadii gobolada wixii oo dhan markaas ay tii isku raaceen in lagu maamulo ah iyo sidoo kale to informal social iyo noocii markaas ay tii informal ka ahayn oo markaas ruuxa laga yaabo waxyaala qaar inay xakameeyaan nafsidiisa ama say ahayn beelo noqdaan shame ama ay noqdaan wax markaas ay tii uusan sameyn karin ama la xishood bulsho ahaan noomisan various markaas ay tii xakameeyaan baa noqdaan waxyaalaha sidii markaan ay traverse ay ku tahay deviancy ga in markaas ay tii qofka asayna saasiti oo kale tii xashaa saasiti waxyaalaha cadaaladda wax laga reeyo qofkaas ay tii u samarin example waxa ka mid ah jitin in an exam is deviance hadii aad samayso markaas ay tii qish aad samayso imtixaanaadkii aad qishto waa nooc ka mid ah markaas ay tii nooc khaladaad aad gashay ama la xashaa samayso but simple violation لكن وواحد من فضل simple أسك فضل دواي و violation يكوت هي اللي راي school norms example هان ده نه جيتين in exam is deviance مركل حاسمه قيحتان قش كا exam أردي ده يسمعنا عن أكلته إن هي تهاي واحد مركز هي تأحشاء سأدرت لكن but simple violation of school norms mar qaar markaa waxa noqonaya wax markaas ay tii violation ku ah school ko kaliya aadayn ku yaalo ama dhaqamada schoolaad ko kaliya inay ku tahay saasay sila mid ah markaan prescribing wrong medicines dhaqaatiir tadii ay qoraan daawo qaldan oo kale purposely for the patient is a serious deviance saas oo kale to ayda markaas bukaanka jeedahan bukaanka loo siinay daawo ahaan waa mid markaas aad iyo ya xashaa oo aad aad u daranta wali no dogsano markaan that the deviance must be treated only within the social context in the bada markaan markii laga hadlayo socialka ama bulshada xageeda markii laga hadlayo waxyaalo yiraahdo deviance ga leh xashada inta bada marka waxay ku tahay waxyaalo ah markaan context ah social context macnaheedu gudaha bulshada markaas ay tahay leedahay ay u tahay waxa ah markaan must be treated in laga dahbeeyo social context ka waxyaalaha amarka mana si good waxyaalaha markaas ugu jiraan bulshada xageeda in laga dahbeeyo hadii qaladaadkaas ay jiraan loo ogeeyo in markaas ay tii la dahbeeyo waa mid wax markaas ay tii laga marmaan ah ee loo baahay in ay tahay on time iyo waqtigaas ay tii iblis meesh markaas ay tii cilidooyinkaas ama dhibaatada ay ka jirto laga dahbeeyo look at the following examples fiiri markaan tusaalooyinkan hadaan ka hadlayno ma soo bandhigi doono tusaalooyinka marka waxaynu tusaayaan finding faces ya adil ala meeshan saxara oo kale la dhigo oo qof iskaa saxarada inta sida caadiga ah baadiyaha oo kale to
dadka dii hortaana meelahan ay ku saxroodaan ama banaanka ay ku saxroon wax iska caadi ah waayeen noomiskoodii ama caadooyinkoodii dhaqankoodii waxyaalahaasi ay ka mid tahay. Laakiin haddii baadiye magaalka ka war oo banaanka qof uu ku saxroodo waa wax kaleeto. There are serious deviants. Waa wax markaas lahaanshaha aad iyo aad ay u daran tahay waaye in some community bulshada qaarkood ay diidayaan aynan rabin inay arkaan oo dhan walbaba aysan rabin waa. Marka la fiiriyo, however, si kastaba noqoto is the normal and accept in some others. Meelaha qaarna wax iska normal ah waaye la qaadan karo mar walbana la isticmaalo marka la fiiriyo sida baadiyaha iyo wixii la midka ah normal ay ka tahay. Intaas waxaa usii dheer markaan walking with a naked breast is acceptable for a woman in some southern part of Somalia. Meelaha qaarkood marka waxaa dhici karto gabdhaha reer baadiyaha oo kale ama miyiga ka yimaada ama ahnoleyda inta badan hoo badnaato waxaa dhici karta markaan ayagoo naaskooda qaawan ama banaanka ay soo yaalaan inta badan la arkaayo ibtoo keliya la xareysantaha. Laakiin geeska markaad fiirisa angalka xaggiisa wixii oo dhan ay loo jiido ilaa iyo qolaac ay sameeyaan intaasi oo dhan dhinacaad ka arkaysada arki kartaa. Meelaha qaar markaan caadi ka tahay qof dadka hadii ay arkaan ama shiiqi ha arko ama qof kale ha arko wax ma dhahaayo. Meelaha qaar inay dhacdaan laga yaaba oo koonfurta xaggeeda ay u badan tahay soomaali oo dhan ma aha mallaha gaar ahaan dadka baadiyaha waaye laakiin koonfurta u badan hay dadka ay arkaan waa wax iskaga caadi ah. Reer baadi waa lagu leeyahay markaas ay tiri reer baadi la ot ayadoo saas ay jirto. However, it is the serious deviance in northern Somalia. Marka la fiirina markaan waqooyiga oo kaleeto Soomaali meel qaar ka mid ah marka waxaa laga yaabaa inay siiraas ay ka tahay ama wax daran ay tahay ama waxaan caadi ah qeyr caadi aysan ahayn inay tahay ay marka ay dareemayaan. Sidaa darteed markaan walking naked but wearing bands dad qaar marka waxaa jira iska qaaban laakiin su-aalay ugu jiraan maybe fanaanihii su-aalna ugu jirta gabadhii gabdhaha markaasay ti laga hadlaa waxaa laga yaaba in su-aalihii fanaanadii oo kale ugu jiraan ama garan iyo sidoo kaleeto waxay ugu jiraan meelaha xeebta ama meelaha qaar loo xasmay oo kaleeto. Anaga markaan wiirin baantiska inta badan gabdhahiina ma sameeyaan laakiin kuwaa sameeyo gaar ahaan xeebta marka lagu guda jiro ama la joogo su-aali shaati kugu xirtaa jiro hebel heblaayo ma dhaha inta badan dad qaar oo baraha bulshada xataa caan ku ahaa jiro oo inta badan xataa isku soo sawiro soo dhiga baraha bulshada marka soo dhigaysid baraha bulshada sida facebook wixii la midka adoo xiran waxaa la dhaho su-aali shaati tintaada ay qaaban tahay caadiga kat laakiin waddada ma ku socon kartaa way waa maya xeebta ama badi meelahaasay ti oo kaleeto markaa da joogtidna caadiga kat laakiin waddada ma kula socon kartaa waa maya squad normally waa mid iska normal ah markii loo fiiriyo around the swimming pool meelaha lagu dabaashto oo baraakadaha ama meel lamid ah caadiga ka tahay. However, si kastaba noqoto, it's shocking that it's it. Gabadhii saas oo kale tuwadad ay kusoo martay kawar. Shock! Dadkii oo dhan weelo, wah, wah, alle, wala, lagna xa, wah, si amar ma waalatay, intaa ka baxday. Qof walba waxa isugu weydiina. Saa darteed markaan, in waxa sayti oo kaleeto, gabdhaha ay sameeyaan, wax markaa sayti, xeebta oo kaleeti, dadka aanan la yaabeynin. Laakiin haddii ay ku sameyso wadada ama ay kula soo socoto maantaas ay kusoo baxa shaqa ay kusoo aada ama wax kaleeto, waa wax markaa sayti dhaqankii waxyaalahaas uu diiday. Laakiin markii badda ay joogaan ka dhaqan ahaan way sameeyaan dadka wax oo ay la cabsanayaan dhaqan ahaan ama ceeb waa isdhahayaan ama waxaan isdhahayaan meesha marka kuma jiro waa maxay mar karaan karaan marka waxaa la is a violation of norms and values set by former social control oo wax markaasiti violation ku ah ama qofka shaqaaqa ahaan ama wax markaasiti qashqashaad ahaan uu ka sameeyey caadiyan iyo qiimaha markaasiti bulshada xaggooda ay waxyaala ay samaystaan qofku ka sameeyo waa karaam like deviance karaamkan markaan ay tii dambiga wax qof markaasay tii ehelay ama qalad uu galay ama si kale wax uu sameeyo waa saa darida markaan karaamkan should be seen within the social context waxaan inta badan lagu arkaa garaam markaan micnaha guud ee bulshada markaasay tii ay leedahay ama wax markaas ay u sameystay xaggeeda markii ay waxyaalaha qaar ay ka baxsan ay sameeyaan inta badan la arkaa garaam. Okay, types of karaam dambiga marka noocyadoodii iyo waxa ay yihiin four categories of crime aa jiro afar nooc markaasayti loo kala saaray dambiyada jiro professional crime waxa laha jiro waa markaasayti xirfad ahaan qofka u galo inta badan markaan professional crime-ka waxaa ka mid ah markaan dadka markaas ku takhasusay ama yaqaana ama ku fiican in shaqooyinkoodaba ay ka dhigteen
dadku markaa shaqooyinkooda ka dhigteen bo in oo dadkii ay u soo shaqo tagaan si ay u indhisircaadaan ama u jaabshiibaan ama u boojeeyaan wax noocaasi oo kale taa profession gudub yahay dadkiin wax ay ka dhahaan ama qaab kale u sameeyaan sida internet aad wax ugu dhacday online ahaan aad wax ugu dhacday ama qofkii suuq inaa soo aadid oo qof saan la kaan la dhahay mashquul soo fagaa siisid bajaajida oo kale taa baawrada oo kale inuu qof wax kaaga boojeey noocdaas waa professional qof professional kis ahwa it is the committed professional karaamku marku waa wax markaasi ruuxa u ah mid u go'an mar walba uu sameeyo waa professional criminalist dadka markaas dambidaas galay professional oo xirfadda u yihiin ku takhasuseen ay yaqaanaan ay ku fiican yihiin waa sida dartida markaan for example some thieves tusaaladan soo qaadan tuugada qaar ka mid ah ama xatooyada qaar ka mid ah are engaged waxay ku howlan yihiin ama ay ku dhiirigelin yihiin mar walba ay ku howlan yihiin only in pickpocketing in markaasiti ay wax boojeeyaan jawaabka dadka wax kana baxaan in aada waa isaga marka uu dhalin dee master waxay xariif ay ku yihiin the technique habka of stealing wax loo xado maani lacagta oo kale loo xaday from people's pocket qof walba jawaabkiisa waxay ugu xaday lahaayeen ay kaga fiican yihiin ama ay ku fiican yihiin si kaleeto waxaa kaloo jirta markan qodobka labaad ee afarta qaybood oo u soo qaybinay types of crimes-ka waxaa ka mid ah markan organized crime mid markaasi la soo habeeyey organized crime marka waxaa la dambiilayaasha abaabulan ama dambiyada la soo abaabulay la soo sameeyey inta badan markan ay tahay dambiyadaasi waxaa ka mid ah markan dadka business-ka oo kale ka sameeyo maandooriyaasha ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah dadka khamaarka ka sameeyo meelaha kala duwan sida ciyaaraha ama seen qaybaha kala duwan ee adeega atletikada iyo sidoo kale dadka markaas ay tihiin gibdhaha jirkoodii ka ganacsado ama iib geeyo ama inay soo kaxeeyaan dad kale ee tusaayaan waxay doona baxa noqdaan shaqooyinkooda inta badan kuwaas ay tihi ah is a crime run by organized groups waa markaan waa dembi inta badan sameeyaan dad is aroorsaday particularly it's found in a developing country inta badan markaan iti waxaa sameeyo dadka wadamada horumaray ahaa sameeyo ayaan marka inta badan ay ku dhaqmo organized crime are involved waxaana ka mid ah dadkaas iti markaan drug business dadka daawooyinka ganacsada ka mid ah oo gaar ahaan kuwa maandooriyaasha ah gudbiyo oo miras geeyo gambling ka mid ah marka dadka markaas iti qamaarka sameeya ka mid ah ee ka sameeya qaybaha kala duwan ee ka jira qamaarada nooca doona baha noqday dadkaas markaan iti kamid ah sidoo kale waxaa kamid ah dadka markaan sameeyo prostitution marka waxaa la dadka ka ganacsada gabdhaha jirkooda ama dadka jirkooda ka ganacsada waxay doonan baha noqdaan ka ganacsayna marka wuxuu yahay in jirkaaga la isticmaalo lacagna aa qaadatid inta badan prostitution dadkaas la dhaha markaan kamid ah ETC wixii la midka ah organized crime waa dambiyada markaasi la soo abaabulay ama la sameeyey kamid tahay okay white color crime inta badan markaan white color crime waxaa lahaa dambiyada iska cadcad dambiyada cadcad aa lahaa muuqda inta badan marka waxaa gaal dadka madaxda ah waxaa gaal wasiirada galo waxaa galo dadka markaasi ay madaxdu stage-yada stage-yada madaxdu ah soo kale tu hakimada ururada markaasi tii hoggaamiyasha ururada hakimada waxaa ka mid ah abu qofka alaala qofkii markaasi tii madax ee meel hoggaan uu u hayo dambiyada galo dambiyada muuqda laakiin waxaa la hebel saanu sameeyay waxaanu sameeyay wax maxkamad la soo saarayn maran saadarta markaan crime committed waxa uu markaan waa dambi go'an oo by responsibility people dadka mas'uul ay ka yihiin ay yihiin of high social status dadka bulshada ugu sareeya waa waan dadka dembigaas galaayo istermit dembigaas ay galeen muuqdo la tiriyo saanay gal qofkan waxaanu sameyn leeyahay waxaa la yaqaanaa marka white color kala dembi oo cad yahay waa markaan tusaale waxaa ka mid ah head of status madaxa gobolada ka mid ah dadka haayaan ee maamul goboleedyada dembiyada ay galeen ama qofkii markaasi tii gobolkaasi tii mas-uulka ka ah oo tusaale oo kale gobolka baa oo kaleeto hadii la dhaho hebel ah hoggaan u ah ama janan hebel waay ama qaybtaana mas-uuladiis hebel u saaran tahay oo asagiina uu sameeyey dembiyo ama qaladaadyo oo kale uu sameeyaa ka mid ah sidoo kaleeto waxaa kaloo ka mid ah micnaha minister wasiiradii oo kale ka mid ah qaladaadka ay galeen managers maamuladii oo kale qaladaadka ay galeen ka mid ah association leaderska ka mid ah sidoo kaleeto dadka markaasi tii ururada madaxdu ahaa ka mid ah are some of the social groups qaar ka mid ah social groups ka weeye maadaama some of social groups ay yihiin haddana
who are involved in white collar crime hadan ayaga ku lug lehbo dambiyada cad cad muuqdo loo jeedo dadka oo dhan wada ogyihiin hadan waxa maxkamad soo saaray malahan saa dartid markaan dambiyada cad cadna marka waa nooc ka mid ah markaan noocyada crime-ka aan dambiyada markaas inta loo kala saaro afar qaybood qaybta afaraad waa victimless crime waa qof markaaneyti waa dambiyada markaaseyti victimless crime marka waxaa la dambiyada marka dhibanaha ah qofka asiga la is dhibaateynayo oo dambigiisana macnaha uusan dad kale uusan ka gelin laakiin nafsidiisu uu ka galay waa marka dambiyada dhibanaha ah behaviors marka waxaa ka mid ah dadka marka inta badan qamaarka dheela oo ku khasaaro haddana ayaga la isdilaayo ama ayaga la isgaarsiinayo sidoo kale waxaa ka mid ah markaan ama qamaarkaas dartu ildaran ama dad qaar oo daaweyn isticmaalo dad qaar oo waxyaalo qaldan isticmaalaan sidaa darteed markaan behavior kaasiti smoking kaasiti ka mid ah markaan dadka smoking drugs daawooyinka drugs kumaan duriya shokoleta caba ka mid ah gambling dadka markaasiti qamaarka dheela ka mid ah daada rakis janjit kuwaasa ka bedelna bedelin willing person score askaaso marka uu rajaynayo wax inuu rajayro ruuxaasiti kuwaas marka waxaa lagu magacdaray victimless crime gambling markaan for example tusaale oo kaleeto gambling markaan ka hadlayna ama qamaarada aan ka hadlayna example marka waxaa ka mid ah score victimless gambling for example is a crime or a dembi however no one of the player is victim of the crime qofa marka sayti ciyaarta sayti kamida oo dembi galan maran marka qaar waxa lagu dhacay karto markaan ciyaara la ciyaaray ciyaaras la ciyaaray marka waxa dhacay qofa qof dhan jibinayo qofa qof wax roo ka sameeyna qofa waxa dhacay karto qof nafsadiisa ama key inuu u waaya dhacay karto ayadoo la ciyaaray inuu wax gaarsi nafsadiisa sidaas uu ku waayay hadii qof dilana dembi loo sama sadarsis markaan qofka waxa la yaabo inuu sidii leeyahay qofkuna wax u gaarsi saas uu loo xasnaado uu la geeriyo dhici karto haddana wax kamid ma soo saaraa waa may ciyaarta qofkii ku dhinto dambi ma laha it means sadarsis markaan dambiga sidii aad geysatid waa dambi haddana player is a victim of the crime dambi ciyaartu waa dhibanayaan inta badan dambi geysto waa this is because maxay yani that the participants are willing to play the game kulwad marka waxay rajaynayaan ciyaarta soo kale inay ciyaaraan qof oo marka kusoo talagalay inuu qof dilin kuma jiro haddana way dhacday arrintii marka saa darteeda haddii ay dhacday arrintaasi qofkii dembiya leedahay lama dhahayo maxkamadaha soo saaran walahi weligeedna maana arayn qof lagu soo saaray haddana dembi uu galay insha allah qaybteeni casharkeeni quseeyey waxyaa la yiraahdo deviancyga sidoo kale social control halkan nagu ogyahay qaybtaan waxaa noo yahay qaybta labaad ee markaas ay qusaysay casharkeenii deviancyga iyo social control-ka unitkii afaraad ee qaybtii labaad sidaa darteed aad iyo aad u mahadsantihiin haddii aad tahay qof ku cusub channel-keena fadlan subscribe noo saar asxaabtaadi la wadaag noo sheer galay nagu dhiirgeli commentiga iyo sidoo kale talaagta aad iyo aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu